dhicna ayuu yiri inaan degno ma degaysiina la yiri ah ma degaysiin qof baa fayras wata wuxuu ku waashay been been dadka been soo qoray fayras ay wataan cabaar hawadu isbedelay fiir markaan saaro blok inta kaarka marka isku soo wada duub waxaa lagu yiri dadka AC ay ku jiraan saas mi aha wuxuu yiri nimayow hadaan madaxweyne noqdo ciidamada xagga dhig tasiilaad kale xagga dhig malaaqiyadii oo aan rabay inaan dhulkan inta dhiman markaan gato ay ii saxiixaan oo ay caawiyaan kuwiiaba mid kasta $2,000 raba macnihii $3,000 waxaa weeye isbaysadiisay ku baxaysaa marka ana inteen ka keeni doonaa iimaanku la'yahay sow ma jeedid marka war iyo dhammaan ninkii wuxuu yidhi nimayo aniga nafsadaydii meeshan waaba la dhargay haddaan malaaqiyada ku biiro ilaan bun u dubay bay dhabo malaaqiyadii kaalaya malaaqiyada bun maxay ku falayaan malaaq $2,000 qaadanaya oo hadduu dhaawacmana ama uu xanuunsado turki loo soo qaadayo cisbitaal turki lagu daweynayo diyaarad qaasa oo macnihii ilkaha 6 biloodba loo dhaqaayo fiiri odayaashii waa la habeeyey ilkihii loo dhaqaa loo habeeyaa cadcad ilkii kulli baa arkaysay intee ilig mahaaf kaa jaban maya buuxin haye xaggee cilladii aa ka qabtaa odayaal la dayactiray shilin aanay dhiibin hadday xanuunsadaan baaritaankooga uu yahay Ankara iyo Istanbul isagana markay xanuunsadaan ma arkaysay wuxuu dhihi jiray toobin ha la saaro ma xuma toobinta laakiin macnihi maal jacayl inuu daweeyo ma rabo ha la sarsaro ha la gugubo ha macnihi oday isagaba 41 degree jooga uu caloosha ka gubaayo madaxa oday 7 jira kuleel hayo ka waran haddii madaxa laga sii gubo tashuuq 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 isagaa dhakhtar u ahaa isaga leeba u qoray hal gubo maxanuusay wareenta haysa buuk buukoyna loo yeeray caloosha buuk buuko Allah odayaashii digilay barifle maxay fahmeen Shariif Xasan marka wariya dhammaan horta Shariif Xasankii oo ma arkaysay yiri ma arkaysay malaaqiyadan qabsanaya horta ma arkaysay malaaqiyadii waa lagala wareegay marka wuxuu yiri meeshan nimcaataa lee aniga dad fashilbay maxaa igu daray ha aniga nafsadayda malaaq hadaan noqdo markii aakhiru soo gatay markii aakhiru ma aragtay markii cadcadaa oo aakhiru ayuu soo iibsaday bal aanigaas ka sheekee war ma fashilbay ma aragtay marka oo heer aakhiraadka cadcadka ayuu soo gatay odaygii marka sidaan iyo sidaan u dharkii cadcadaa aakhiru xirtay muxuu leeyahay anigu malaaqaan ahay malaaq Shariif Xasan sheekh guriga cambuulo ku kariyey dadu u yeeray cambuuladiis way baartay bunuu dubay bunkiisu baaray caanuu qasay caanihiisu way baqeen wax kam dhaha way wayay haddana sooraan karina uu yiri soortiisu way baartay wuxuu yiri dooraan qalaa alla bakhaylsana dooradii hilbeed way ureen dadkan wuxuu yiri haddana macnihi lo aan ugu daraa loodii uu qalayaa cunaaye soomaaliya lo maba cuntee markii dambe geeluu ku daray geelii markuu qalayna yaa macnihi wax u yimaado waay saan miya uu yiri ha ha oo malaaqiyadii lama haye maya dhalinyaroy kaala yuu yiri geelaan cuna maya bas waa yuu yiri maraa nasirtay xabadda markay nagu socotay waxaa nagu dhahday macnihi isbixiya ani beesa iga qaadatay kotokoto dollar horta ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa maantay waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu malaaqnimo u sharaxan yahay marka malaaq Shariif Xasan Sheekh Aadan waay marka safka malaaqyadu ku soo biiray qorshihiisu waa sidaasi laakiin waxaa la yaab leh
ninkii sidaas u fashilmay abwaan Cali Bugeyaan ka haya ninkii sidaas u fashilmay dadka briiskooda oo galay ee daba taagan siyaasadiisi raba inay qootaan ka waran oo baraha bulshada saaxiibadeedii hore oo aan kala tagnay intay warqad soo qoreen lafta gareen baa wuxuu qoray madaxweyne ku xigeen Cabdinaasir Aruush Cabdinaasir Aruush ka baa la warsaday isagana Cabdinaasir Aruushow madaxweyne habar ajiba tahay madaxweyne ku xigeen ayaa lagu magacaabay baraha bulshada warqad taale oo mailan a ka noqotay warniyo ma arkayse warkaasi marunba baynaba lagu weydiin moqta shalay markaas wuxuu yiri walaalayaal sheekadaasi waxa watu yiri daayira calasow iyo habar gidira warad wadata aniga nin habar ajiyaan ahay hadii cayir aan u soo noqono xataa maad salaad jufadiis kaliya wax siiyay anaga banaankaana la dhigay war heede yaa macnaheeyaan la idhibaatay inuu yiri aniga shaqana kuma lihi waxaasna macnaheey ma aanan maqal mana ku riyoonin niman isbaaristayaal oo habar gidir ah oo anaga habar eji haddaan nahay nafsadeena macnaheey dhibaato noo geystay oo kampaynkii farmaajo inaan meesha ka ridna oo ma arkayse macnaheey aan ka shalaynayno sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la dagaalay farmaajo ilaa hadda qoomamaan ka qabnaa wiiri meesha jufay noqotay nimayo ma arkayse macnaheey dadku isma saarna waxaasi maba ogi yiri Shariif Xasan hala warsado yiri iyo Daayir Calasow iyo Habar Gidir hala warsado warqadaasi marka malaa Shariif Shariif Kariirisan dhid doonaa laakiin haddu macnay Shariif Shariif Xasan isaga malaaq uu noqon rabaa marka ragga ninkii sidaas u jabay maanta malaaqnimo marii aakhira u xidhay markay cadcadaa malaaqnimo saf laba labada kun oo dollar lafta gareen uu dhiibay safka u gali rabaa macnaheey kuwii ka waran hunguri ka raadinaya siyaasadiisi ee ahayd in digil iyo mirifla uu liito laga ganacsado quwad aanay yeelan intaas kaliya ka bariisaynay dadka maanta doonaya in ma arkayse macnaheey siyaas Shariif Xasankii oo shimbirtu ay ka haaday siyaasadiisu ay geeriyootay bunkiisi beec macnaheey wax ka miiraada waayay macnaheey caanihi uu qasay baqay wax u yimaada waay isagii malaaqnimo maanta waan rabaa u leeyahay nimanka siyaasadiisa rabaa inay wax ku cunaan oo baraha bulshada macnaheey waa ka taageerayna wax noqon dhahay soo ma ahan dad meey dabada ka afuufay meed hadii ka waran dabada aqabati ka afuuftid ma soconaya ilaahay un baa socodsiin kara soomaan meed qabso dabada ka afuuf meed oo kac lafta gareen buri kursigiisa noogu fariiso dhulka noo iibi inta dhiban dadka dhahay soo ma ajarna marka walaalayaal maanta waxaan rabay qaraaxadeena Shariif Xasan Sheikh Aadan inuu markayse macnihi malaaqnimo u taagan yahay marka wuxuu taagan yahay aniga wixii hore ee iga dhacay dhiba way gafa way iga dhacay aniga malaaqnimo la ii ogolaada bas malaaqiyada oo macnihi la siinayo shahaadada ilaan malaaq hata la iska ma noqonaayo hadda wax walba waxa weeye waxa loo sameeyay mailan sharci ah loo sameeyay malaaqnimada sharci ah ay leedahay waa in shahaado lagu siiya waayay ee urrada haweenka sharci ah leeyeen urrada ardayda dhalinyarada sharci ah leeyeen macnaheey meesha nidaam isku toosan baa macnaheey laga sameeyay ah nidaam isku toosan ayaa maanta malaaq aan ahay inta aad tiraadid meel inta soo istaagtid damaarkaysa macnaheey waxa rito ma sameyn kartid malaaqnimadu waxay u baahan tahay certificate ha sida hadda Turkiga ma aragtay ninka imaamka noqonaaya waxa weeye passport diplomacy la siiya that's why imaamiyada masaajidada Turkiga ugu badan ee Yurub laga dhisay Turkiga dhistay Erdogan wuxuu u diray marka imaamkiiba diplomacy way marka ninka diplomacyga ma lagu dhici kara shacab ma ahanba hadii aad taabatid dawladda xiriirkeeda xumeysay ka dhigantahay imaamiyada macnaheey Turkiga ay dirtay ee Yurub loo diray oo dhan diplomacyin wa ah fankoodu waxa shubaya dawladda Turkiga safiirka iyo ninkaasi imaamka hadii la taabta labadooda isku mid waay dawladda Turkiga ayaa ku xadgudubtay ka dhigan tahay shacab maahan marka macnaheey hadda malaaqiyadii nafsadooda xasaanad bay heleen yani qabiilka malaaqa loogu hagaaga malaaqiyada kale way la shaqeynayaan bas laakiin macnaheey wax register gareysan ardaydu madaxdoodu way register gareysan tahay wasiirada xildhibaanada urrada haweenka ganacsatada wax isku toosan macnaheey balan ku feel bay dhaba kama jiro ilaa iyo 8 sirdo war sirdoona idin siina marka
إلا إسديتن أيا لسوغليي عاو مغالا دا مقدشو كواس أو شبابك أو توبران إسقرحينتا أين أغو هرريان إشتشاديين كواس أو لغسو قلشي لنك قلمدوك أنا بدن بيالها أي كلا أه دودبلي مرصدي حوغو حوالا أه أيا كجرة وليبا وحالا صعودة قواري ووين سيدا عند ميدلي شانتا ديتشي وحانا لو استعمالي ربا قرحي يدا ايا لو استعمال ربا وركان وور سيدونيا ما اهان وور فيسبوك يالا سديتا